is maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 9ka bisha 1aad sanadka 2021. Guud ahaan warkeenna waxaan ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya. Madaxda dawladda iyo kuwa maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo labadii cishii ugu dambeeyay madaxyada iskula jira ugu dambeen waxay ku dhawaaqeen in dawladda ay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashada. Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor waxa uu dhankiisa cadeeyey inuu fashilmay dadaalladii uu waday isagoo eeda dusha ka saaray Axmed Madoobe iyo Saciid Dani. Dawladda federaalka ciidanka haram cadda ay ka dejisay magaalada Baladweyne, halkaas oo ay doonayso in xubnaha doorashada aqalka sare ay si awooda kaga dhacdo Baladweyne. Ayaa dawladda Soomaaliya oo war ka soo saartay heshiiskii shidaalka ee la sheegay inay la geleyso shirkada caalamiya si dhaqaalaha looga helo doorashada ugu galo madaxweyne farmaajo. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen hordhaca warkeenna oo guud ahaanba maanta ku saabsan wararkii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya. Haddii aad ku cusubtahay channel-kan, ku soo biiro subscribe sana muuqaalka lagsar qaybta oo sii commentiga nagula wadaag aragtidaada share garay oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channel-kan. Haatanna warkii oo fidsan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan, Maxamed Laftigreen, iyo Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filash ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda ay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si waqti kale aan looga lumin shacabka Soomaaliyeed. Warkan oo si weyn Soomaalida ay u sugeysay, ra'iisul wasaaruhu waxa uu soo bandhigay dadaalkii uu ku bixiyey sidii loo xalin lahaa kala aragti duwanaanshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka ay qabeen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay maanta sugayaan in la xaqiijiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay. Si taas looga guul gaarana, waa in dhammaanteen aan u istaagno sidii dhaqanka dimuqraadiyadda loo sii adkeyn lahaa. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan la wadaago in maalmahan dambe ay xukuumadda dadaal badan gelisay sidii loo xalin lahaa kala aragti duwanaanshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee ay qabaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kale. Ka ra'iisul wasaare ahaan, markii aan kalsoonida weydiisanayay golaha shacabka, waxaan ballan qaaday inaan dalka gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay oo jawi nabdoon ku qabsoonta. Kulankii aniga iyo madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kariye aan ku yeelanay magaalada Gaalkacyo, waxaan isla soo qaadanay inuu kaalin ka geysto wadahadallada lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa marar badan ku celceliyay in ay albaabadeedu u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta. Aana diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgeliyo aragtiyada kala duwan ee la xiriira fulinta heshiiskii doorashooyinkii afraacidii lagu heshiiyey. Sidoo kale, socdaalladaydii aan ku tagay maamulada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug waxay qayb ka ahaayeen dadaalladii aan ku doonayay in dalka doorasho loo jiheeyo wixii tabashooyin ahna si xilkasnimo leh in looga wada xaajoodo. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa maanta muhiim u ah in la xoojiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay. Si taas looga guulgaaro oo 40 sanaba mar ay doorasho daafuran dalka ugu qabsoonto, waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuqraadiyada loo sii adkayn lahaa. Sidaa darteed, walaalayaal, xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka lagu gaaray magaalada Muqdisho 17 Sebtembar 2020. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu fashilmay dadaalkii uu ka dhex waday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka, isagoo eeda u jaleeciyey Axmed Madoobe iyo Saciid Dani oo uu sheegay in aysan kasoo jawaabin arrimo laga sugayey, inkastoo uusan sheegin arrintaasi waxay ahayd. Madaxweyne Qoorqoor waxa kale uu sheegay in uu gudanayay waajibaad mas-uuliyadeed, sida uu sheegay isaga oo ka duulayay gogolihii dhuusamareeb oo asalka heshiiska doorashada ahayd, waxaana eeda si farsameysan ugu soo jeediyey madaxda Puntland iyo Jubbaland. Aniga oo taas ka duulaya, waxaan guddiga doorashooyinka heer federaalka codsaday in ay
muddo dib u dhigaan jadwalka doorashooyinka si fursad loo siiyo xalinta tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo siyaasiyiinta kale. Intaas kadib waxaan wada hadallo maalmo socday la yeeshay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Dani iyo Axmed Madobe saaxiibaday. Waxaan uga mahadcelinayaa in ay iga aqbaleen inaan ka wada shaqeyno sidii xal waara looga gaari lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka ay ku qabsoomi lahayd waqtigeeda. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa madaxweyne Saciid Dani oo runtii ila qaatay amaan isla qaadanay xal u helista arrimaha lagu kala duwan yahay. Hawshaas aan u istaagnay waxaan uga gol lahaa inaysan meel cidlo ah ku dhicin ama ku dhammaan heshiiskii doorashooyinka ee ku gaarnay Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020 ayna kasii horeeyeen gogoshii ay reer galmudug dhigeen Luusamareed 1, 2, iyo 3. Dareenkayga mas-uuliyadeed waxa uu ahaa mar walba inaan la xirin albaabka wada hadallada si niyadsami Soomaalinimo ay ku dheehan tahayna inaan u xalino tabashooyinka ka soo laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Markii aan madaxda Puntland, Jubbaland iyo dhinacyada kale asbuucii lasoo dhaafay ku shirnay garowe, waxay si sharaf leh iga aqbaleen dhexdhexaadintii aan u istaagnay, waxayna ii soo dhiibeen qodobo sida Soomaalida la wada socoto 3 oo ay ka dalbanayaan madaxda dowladda federaalka ah iyo dhinacyada kale inay fuliyaan si loo soo afjaro tabashooyinka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Kadib waxaan ku soo laabtay Muqdisho aniga oo shirar la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Mudane Maxamed Xuseen Roble. Intaas kadib waxaan dib ugu celiyey madaxweyne Saciid Dani iyo madaxweyne Axmed Madobe iyo dhinacyadii kale tabashada qabay go'aankii madaxda federaalka ee ku saabsanaa doorashooyinka si isgoyska haatan la taagan yahay looga dhaqaaqo, dalkana ay uga dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay oo waqtigeeda ku qabsoonta. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka. Mucaaradku halkoodaha joogaana dowladda federaalka durbaba waxay guda gashay hirgelinta doorashada iyadoo ciidanka haramcad ka dejisay baladweyne oo si weyn loogu diidan yahay in doorashada dowladda federaalka ay ka dhacdo. Ilaa 3 diyaaradood oo ciidamo ka daabulay magaalada Muqdisho ayaa saakay ka degay magaalada baladweyne, waxaana ciidamadan ay ahaayeen ciidanka booliska gaarka u tababaran ee loo yaqaan haramcad. Ciidamadan ayaa la sheegayaa in dowladda federaalka ay ugu talagashay si ay kaga qayb qaataan howlaha sugidda amniga doorashooyinka kuraasta xildhibaanada ee dhowaan ka dhici doonta baladweyne. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga cabsi qabo in ciidamadaasi weerar ay ku qaadaan jarnaalka lagu magacaabo Xuud oo hogaaminaya maleeshiyo hubeysan oo si weyn kaga soo horjeeda maamulka Hirshabelle. Magaalada baladweyne waxaa toddobaadyo kahor ka dhacay bannaanbaxyo rabshado wato ay dhigeen dadka deegaanka, kuwaasoo ka soo horjeeda maamulka Hirshabelle, sidoo kalena waxay taageero u muujiyeen jeneraal Xuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame saacad ka hor war uu ka soo saaray ciidanka haramcad ee la geeyey baladweyne maantana waxa uu yidhi ciidanka haramcad ee madaxweyne Farmaajo uu maanta baladweyne ka dejiyey iyo kuwii ka horreeyey ee Dhuusamareeb iyo Gado uu geeyey waxay daliil cad u yihiin damaciisa doorashada boobka ah. Waxaa kaloo caddeynay u tahay in uu diidan yahay wadahadal iyo isfaham laga gaaro ismariwaaga doorashooyinka. Ruux walba isku daya inuu ka qayb noqdo in Farmaajo dalka loo afduubo oo doorasho booba loo qabto, xilka uu doonaha hayo, deegaanka uu doonanaha ka soo jeedo, qabiilkii uu doonana magaciisa ku hadlo, waxa uu halis ku yahay danta iyo amniga qaranka Soomaaliyeed. Diiwaanka taariikhdana meel madow ah buu ka galayaa. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed in aan meel ugu soo wada jeesano kuwa doonaya in dalka ay naga dumiyaan, ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame.
dhanka kale dawladda Soomaaliya waxay beenisay warar maalmihii la soo dhaafay looga faafiyay baraha bulshada kaasoo ku saabsanaa in shirkada ajnabi ah ay la galeen heshiis shidaal qodis. Wararka hore loo faafiyay waxay sheegayaan in laba shirkadood mas'uuliyiintooda ay soo gaareen magaalada Muqdisho si heshiis ay ula galaan dawladda Soomaaliya. Labada shirkadood ayaa lagu kala sheegay Liberty Petroleum iyo Coastland Exploration oo hore loo oran jiray Soma Oil and Gas. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyla ayaa sheegay in aysan jirin xilligan shirkada heshiis sidaal qodis ah lala saxiixday, sidoo kalena lala saxiixanayo. Wasiirka shir jiray warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in mas'uuliyiin ka soo xada shirkadaha ay yimaadeen magaalada Muqdisho, balse heshiis walba la marsiin doono hab sharciya. Gudana saaxiibyaal, waa nageynta warka oo guud ahaan ku eegaynay wararkii ugu dambeeyay doorashada Soomaaliya, iyadoo wararka soo socdana aan si gaar ah diirada ugu saari doono arrimaha doorashada, maadaama hadda dowladda ay ku dhawaaqday in dalka doorasho uu galayo mucaaradkana meeshoodu ay joogaan. Arrintan oo laga yaabo in xiisad culus ay ka dhex abuurto labada dhinac. Wararkeena kale ayaad ku daawan doontaan go'aanada mucaaradka ay ka qaadan doonaan arrintan, hadduu la yiraahdo warkeena xigintan ku kulmi doonana nabadgelyo.